mic in the middle. Good evening, everyone, and good evening, Dr. Naik. Galab wanaagsan dhamaantiin. Galab wanaagsan, Dr. Naik. Maanta waxaan u hadlayaa sida qof bedel ka ah bini'aadamnimada. Dr. Naik oo adiga walaal magacaaga noo sheega oo raali ah. Hagaag magacaygu waa Shiraz, adoo mahadsanahay weydiin diinteyda. Dr. Naik, adiga laga yaabee inaad ka dhalatay qoys muslima. Dabcan adiguna diintaadu waad ku dhagan tahay. Laga yaabee taasi inay tahay sababta hadda aad u garab taagan tahay diinta Islaamka. Haddii aad ka dhalan lahayd qoys Hindu ah, waxaa suurtagal ahaan lahayd in diinta hadda aad ka sheekeynayso ee aad garab taagan tahay ay noqon lahayd diinta Hinduuga. Waxaana dareemayaa taasi inay tahay xaalad adag oo ku saabsan dhanka isirka. Weliba waxaad aaminsan tahay in diintaada iyo dhaqankaaga iyo caqiidadaada qanacsanaanta aad ku qanacsan tahay ee aad u sarreyso. Sidaa darteed waxaa tiri, diinta singasingaha ama seekhiya waxaa loo yaqaano ama aria samaj ama diin kasta oo aan ogolayn cibaadada asnaamta, waad waafaqaysaa waadna garab taagan tahay. Aniga marka lay fiiriyo, waxaa waajiba inaan ka doodno diinta bani aadanimada ee weyn. Tawajuhaadkaas kala duwanna inaan ku cayaarno naga ilaali. Arrintaasi wax tacliiqa ma ka bixin kartaa mudane? And not keep juggling here. Any comments or justification, sir? Walaalka su'aal wanaagsan ayuu na weydiiyey. Wuxuu sheegay haddii aan ka dhashay qoys muslima, taasi inay tahay sababta aan u ayidayo Islaamka. Laga yaabee haddii aan ka dhalan lahay qoys Hindu ah inaan hadda ayidi lahay oo aan garab geli lahaa diinta Hindu. Aniguna aan taageersanahay ururka Arya Samaj iyo diinta Sikha, maxaa yeelay waxay waafaqsan tahay aragtideyda. Anigana aragtiyadaasi cayaar cayaar ayaan ku wadaa. Wuxuuna sheegoo kale inay waajib tahay inaan ka hadlo aragti weyn oo taasi ka waasacsan. Waa su'aal wanaagsan, walaal waan kugu waafaqsanahay. Anigu waxaan muslim ahaa ilaa aan jiray 19 sano, maxaa yeelay aabbahay ayaa muslim ahaa 19 sano kadib markii aan bilaabay barashada isbarbardhigga diimaha. Hadda aniga muslim ayaan ahay, ikhtiyaarkayga ayaana ku ahay. Ina rumayso haddii aad awooddo inaad itusido diin kale oo ka wanaagsan Islaamka, anigu waxaan diyaar u ahay inaan galo diintaas maanta. Maanta mudana anigu waxaan taageersanahay diinta bini aadanimada. Waan u soo laaban doonaa walaal. Anigu waxaan leeyahay qof kasta oo isugi kara si cilmiyeysan, haddii ay jirto diin kale oo ka fadli badan Islaamka, waxaan diyaar u ahay inaan diintaa galo. Adigu waxaad leedahay anigu waxaan ka hadlayaa bini aadanimada. Yaa qoray diintaas bini aadanimada? Mahatma Gandhi yaa qoray? Ma ogtahay in muslimka aysan suurtagal ahayn in uu muslim wanaagsan ahaado ilaa inuu bili aadannimo ku salaysnaado maahe? Arrintaasi waa waxa ay diimaha dhan sheegayaan. Diimaha dhan sidaa ayay odhanayaan. Walaal iida aan kuu dhammaystiro. Okay, adiga halkan su'aasheeda inaad dhagaysato miyaad u joogtaa mise inaad aragtidaada soo bandhigto? Aniga dood wax ku oola inaan kula gala ayaan rabaa si aan u gaarno natiijo caqliyeysan. Walaal halkan dood kama jirto. Maya, anigu sidaa ma dhihin. Idan jawaabteeda dhagayso kadibna wixii aad rabto sheegida. Iida aan jawaabteeda dhammeeye, ha iga goynin. Jawaabteeda si wanaagsan u dhagayso. Okay, ka soco. Si wanaagsan ii dhagayso. Haddii uu jiro shay maskaxdaada ku dhex socsoconaya inta aan kuu jawaabayo, sideed ii dhagaysanaysaa aniga? Adoo mahadsan dhammaystiran. Makaa gooyey markaa su'aashaad akhrisanaysay adiga? Adoo mahadsan jawaabta dhammaystiran. Maya, makaa gooyey aniga? Maya, ma aadan samayn. Adoo mahadsan dhammaystiran. Dadka dhammaantood waa ay soo socdaan, su'aalahooda ayayna qoranayaan. Aniga waan kuu jawaabayaa, si fiican ii dhagayso. Okay, waan dhagaysanayaa. Waayee, haddaad ii dhagaysanayso maxaad hadalkayga jaraysaa? Mudana dhammaystiran, iga cafi qaladka. Sheeg jawaabtaada. Haddii aad dhegaysato jawaabteeda waad fahmi doontaa. Wa ilaa dadka halkan dhoobani wax kale ayay fahmayaan, maxaa yeelay isla su'aashii unbaad haydaa. Anigu dhakhtar ayaan ahay. Insaanku iyo bini'aadankuna ma awoodo in hal mar laga hadlo laba shay oo kala duwan. Jawaabteeda dhegayso markaan jawaabta dhammeeyo, wax dhiba ma lahan. Waxa ay waajibka tahay inaad ogaato waxa weeye, adigu waxaad ka hadlaysaa bini'aadanimada. Markii horena waxaad tiri diinteeda ha iweydiin, haddana waxaad leedahay waxaan aaminsanahay oon ayidayaa bini'aadanimada. Adigu waad ka yaxyaxaysaa, waadna ka jilaysaa inaad waxaad aaminsan tahay sheegto, haddana waxaad ka sheekaynaysaa bini'aadanimada. Aniga su'aal ayaan ku weydiinayaa, yaa qoray kitaabkan lagu magacaabo bini'aadanimo? Ma jiraa kitaab kale ama irshaada bini'aadanimadan ku saabsan? Aniga waxaan ku leeyahay, muslimka suurtagal uma aha inuu muslim wanaagsan noqdo ilaa inuu noqdo insaani qof bini'aadanimo ku salaysan. Ma caddaynayaan diimaha kale arrintaa, waxaana ka xumahay arrintaas. Adiga ma aadan daraasayn diimaha kale? Aniga waxaan awoodaa inaan muxaadaro kaa siiyo iyo masaadir ku saabsan fiidaaska iyo nusuusta Hinduuga iyo kuwa xitaa ka mida Baybalka oo kasoo horjeeda bini aadanimada. Anigu halkan uma joogo inaan diimaha naqdiyo. Haddii adigu aadan daraasayn oo aadan baran diin kale, adoo mahadsan ha ka sheekaynin wax aadan garanaynin. Qur'aanka Kariimka waxa uu leeyahay, fas'aluu ahla dhikri
in kuntum ta'lamun warsada oo waydiya kuwa cilmiga u saaxiibka ah habaydan wax ogeyn suuratu nahl suurada 16aad aayada 43aad suuratu anbiya 21 aayada 7aad adigu arday kama tid isbarbardhiga diimaha adoo mahadsan tacaliiq aan cilmi ku dhisnay iyo mudalaca la'aan ha soo deyn anigu waxaan awoodaa inaan masaadir badan ka siiyo Bible-ka taasoo ka soo horjeeda bini aadanimada laakiin sa waxaan ka dalbanayaa oo aadan awoodin inaad ii sheegto aayad kaliya oo kamida Qur'aanka ama wax kamida tacaliimta sayidkeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oo ka soo horjeeda bini aadanimada ha idhin diimaha dhan sidaas ayay oranayaan waan ka xumahay macluumaadkaadu aad ayay daciif u yihiin waxa aan rabo inaan ku sharxo waxa weeye markaad ka sheekeynaysaa bini aadanimada adigu waxaad ku hadlaysaa mustawa bilaaw ah qaabka aanu hadlayo oo kaliya ma ahan in laga soo gudbo mustawa bilaaw ah ama mid dhexe anigu waxaan ka hadlayaa wax u dhigma daraasadka sare islaamku wuxuu la macno yahay darajada ugu sareeda bini aadnimadu kaliya waxay la macno tahay darajo la'aan marka la barbardhigo islaamka muslimna suurtagal uma aha inuu muslim wanaagsan noqdo ilaa inuu noqdo qof bini aadnimo ku saleysan aniga waan ka dalbanayaa inaad ii tilmaamto wax kamida tacaliimta islaamka oo ka soo horjeeda bini aadanimada laga yaabo inaadan aqoon u lahayn asbaabaha cilmiyeysan ee caqliyeysan ee keentay in islaamku uu dajiyo tacaliimtan adigana waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inay ka soo horjeeda tacaliimtani bini aadanimada waxaa la mid tahay qofka sheeganaya xanuun haddana dhahay oh doktorku wuxuu isuray faleembo way xanuun jineysaa laakiin sa faleembadaas adiga ayay ku anfaxaysaa waa qofka sheeganaya oo kale doktorku wuxuu uga jiray xubintii xanuunsanaysay azaa'idatu duudiya xubintaas doktorku wuxuu u goynayaa si uu noloshaadu badbaadiyo doktorku waa ogyahay laakiin adigu ma ogid hadii aan haysto laba khiyaar ka gudbida marxaladda bilowga iyo midda dhexe ama dhameystirada daraasadka sare anigu waxaan doorbidayaa inaan doorto daraasadka sare ma ahan kuwa bilowga ah iyo kuwa dhexdhexaadka ah bini aadanimadu way wanaagsan tahay laakiin islaamku waxa oo dhan waa uu ka sarreeyaa haddii aan u imaado su'aashaada oo ah anigu inaan ayidayo islaamka maxaa yeelay waxaan ka dhashay qoys muslima waan kuu sheegay waxaana ka dalbanayaa haddii ay jirto diin kale anigu waxaan daraaseeyay badanaa diimaha ugu waaweyn waxaana aaminsanahay islaamku inuu yahay tan ugu mandiqisan ugu wanaagsan ee bini aadanimada waa diinta keliya ee laga helayo xalinta mushkilaadka bini aadanimada alla wuxuu ku leeyahay suuratu aali cimraan suuradda 3aad aayadda 19 diina inda laa islaam diinta kaliya ee alla agtiisa laga aqbalayo waa islaamka adiga hadda ogaanshahaada daliilkaaga aad ayuu daciif u yahay ma ogtahay wax ka badan soddon caalim oo muslim ah kana kala socda qaybo badan oo kamida caalamka wax ka badan 10 ayaga kamida kama dhalan qoys muslima ma ogtahay arintaas waxaan jeclahay inaad iga jawaabto su'aashaas ma ogtahay arintaas soddon qof oo masraxiyada muxaadaraadka ka hadlaya wax ka badan 10 ayaga kamida kama dhalan qoys muslima ma ogtahay mudana anigu waxaan iri laga yaabo aniga su'aal ayaan ku waydiyay ma ogtahay arintaas maya ama ha maya mudana ma ogi taas waxay la macnataa marka daliilkaad inuu eber yahay wax dhan soddon qof oo ducaad ah ku kala faafsan daafaha caalamka wax ka badan 10 ayaga kamida waxay u dhasheen Mareykanka 4 reer Kanada ah qayb yar oo ayaga kamida Ingiriiska Malaysia Saudiiga Imaaraadka Soomaaliya Suudaan wax ka badan 10 ayaga kamida waxay ka dhasheen qoys aan muslim ahayn waa dad waaweyn qaarkood islaamka ayay galeen ayagoo yaryar qaarkood 20 sano ayagoo jira qaarkood 30 sano Allah Azza wa Jalla ayaa hanuuniyay muslimiin ayay ku yihiin ikhtiyaarkooda aqligaaga oranaya maxay yeelay anaga waxaan ka dhalanay qoysas muslima sidaas darteed islaamka ayaan ayidayna oon adkaynayna dadkaasi kama dhalan qoys muslima waxay ka dhasheen qoys kristaana iyo qoysas aan muslimiin ahayn sidaa oo ay tahayna diinta islaamka ayay ayidayaan oo ay garab taagan yihiin maxaa dhacay maxaa yeelay diimaha ayay daraaseeyeen waxayna ogaadeen islaamku inuu yahay waddada ugu wanaagsan ee nolosha adiga waxaan ka dalbanayaa waxa weeye inaad bini aadanimada daraaseydo islaamkana aad daraaseydo oo aad isku daydo inaad soo hesho nuqaada iyo meelaha islaamku uu uga soo horjeedo bini aadanimada markaasi waxaad ogaan doontaa teeba ah diinta ugu wanaagsan anigu diintaada kuma weydiinayo laakiinse waxaan kaa dalbanayaa inaad aqbasho diinta ugu wanaagsan dariiqada iyo waddada ugu wanaagsan nolosha iyo xalka keliya ee bini aadanimadana waa islaamka waa mahadsantahay